haatanna ku soo dhawaada xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya. Waxaan ila socodsii doonaa haddii ay bakaraal noqdo anigoo ah Maxamed Yaasiin Maxamed Qalfa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay $2,200,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay $2,300,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay $848,000 oo laan, halka lagu qabanayay $860,000 laan. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay $2,800,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay $3,000,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay $2,210,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay $2,220,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay $2,260,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay $2,180,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Cadaado ee caasimadda Kumeelgaarka Galmudug ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay $2,700,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay $2,900,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay $2,270,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay $2,370,000 oo shilinka Soomaaliga. Xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya waa naga intaa.